kulanti wacan wanaagsan daawada dhegeystayaal kusoo dhawaada barnaamijkii raad raaca aad kala socoteen bejka youtube-ka caasimada jana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah wardheer muxuu taariikhdu waxay ku beegantay 15/11/2019 qodobada aad ku maqri doontaan waxaa ka mid ah xoog culus dowladaha dhaqaalihii ugu badnaa ku bixiyey xiisadda gado iyo ceyrinta axmed madobe oo la ogaaday sidoo kale intuu barnaamijkeena socdo waxaad ku maqli doontaan madaxweyne farmaajo oo kulan degdeg ah isugu yeeray qabanqaabiyayaashii madasha tiknolojiyadda ee magaalada muqdisho qodobadaasi qodobo kale oo xiiso leh aad ku maqli doontaan inta socda barnaamijkeena raad raaca iminkana kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada casho sharaf ugu fidiyey guddigii qabanqaabada madasha tiknolojiyadda ee muqdisho martidii ka qayb gashay iyo maalgeliyaasha wadaniga ah ee ka qayb qaatay qabsamada shirweynahan madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey ganacsatada soomaaliyeed sida isxilqaannimada ah ay u maalgeliyeen qabsamada madasha tiknolojiyadda ee muqdisho waxa uuna tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la dhiirageliyo dhallinyarada maskax shiilka ah ee ku haminaya inay la tartamaan dunida casriga maalgelinta aad u sameyseen barnaamijkan macno weyn ayay leedahay sababtoo ah waxaad ku dhiirigelisen dhallinyaradeenna hal abuurka iyo curinta kuwaas oo fure u ah horumarka dalkeenna iyo sida aan ula tartami lahayn dalalka kale caalamka madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa uga warbixiyey dhallinyarada qaban qaabisay iyo hal abuurayaasha soomaaliyeed ee ka qayb galay madashan qorshaha dowladda ee ku qotama joogteynta bandhigyada hal abuurka dhallinyarada diyaarinta qorshayaal qaran oo ku wajahan horumarinta tiknolojiyadda iyo xarumo cilmi baariseed dhankooda daneeyayaasha tiknolojiyadda guddiga qabanqaabada maalgeliyayaasha iyo hal abuurayaasha soomaaliyeed ee la kulmay madaxweynaha ayaa la wadaagay miro dhalka madasha tiknolojiyadda ee sanadkan fariintooda ku aadan horumarinta dhanka cilmiga iyo dib u kabashada dalka waa tahay daawada dhegeystayaal welina waxaan ku gudajinaa qaybihii hore barnaamijkeena raad raac iminkana waxaan warbixinta kaga helnaa go'aamiyo amarra culus oo laga saaray xiisadda kusoo noqnoqota degmada ceelafoyn ee gobolka sanaag waatan warbixin ku saabsan guddida nabadaynta beelihii ku dagaalamayay degmada ceelafoyn ee gobolka sanaag ayaa soo saaray go'aamo xabad joojin oo lagu xoojinayo nabadaynta iyo xasiloonida beelaha walaalaha ee wada dega degmada ceelafoyn waxaana munaasabad weyn oo ka qabsoontay fagaaraha khayriyadda magaalada ceelafweyn oo ay ka soo qayb galeen dhammaan shacabweynaha magaalada ceelafweyn mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo mas-uuliyiinta degmada ceelafweyn saraakiisha ciidamada kala duwan maareeya ku-xigeenka madbacadda qaranka madax dhaqameed iyo waxkarad kaloo tiro badan ugu horeynba halkaasi laga akhriyey go'aamada ay soo saareen guddida nabadaynta beelaha walaalaha ee dirirta ku dhex maraysay ceelafweyn waxaan halkan ku akhriyayaa anigu oo keliya heshiiska xabad joojinta ee ay isla qaateen labada beelood ee Idareys iyo Boho qodobada heshiiskaas oo ka kooban 8 qodob ayaa ah sidan 1 in labada beelood ay ka hirgeliyaan dhammaan deegaanadooda xabad joojin buuxda taas oo dhaqangal ah laga bilaabo maanta oo lagu dhawaaqay xabad joojintaas qodobka 2 in qofkii ama ciddii xabad joojinta ku dhaqmi weyda ee xabad rida ku hanjabta ama waxyeelo geysata noocay doonta ha ahaatee ay isaga ku gaar tahay gacani waa in la ogaado shareecadaana la marinayaa qodobka 3 beel kasta iyada ayaa ka mas'uul ah oo lagala xisaabtamaya soo qabashada iyo horkeenista sharciga ciddii beesheeda ah ee jabisa xabad joojintaas 4 in aan hub lala dhex mari karin magaalooyinka iyo goobaha la isugu yimaado ee caamka ah sida tuulooyinka iyo ceelasha 5 in ciidanka dawladdu u fasaxan yahay inuu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado hubkana uu kala wareego cid kasta oo hub la dhex marta magaalooyinka iyo goobaha la isugu yimaado ee caamka ah hubka lala wareeg hubka ay la wareegaan ciidankuna aan lagaga daba tagi karin beeluhu aanay kaga daba tagi karin waxa iyaguna hadallada iska daba qaatay boqor cismaan oo maxamuud buur madow sultaan saleeban cawl dirir komishinaer cabdiraxmaan aadan weyd oo ah guddoomiyaha guddida nabadaynta iyo waxgarad kaloo tiro badan kuwaasoo dhammaantoodba si isku mida u garab istaagay go'aamada ay guddidaasi soo saareen waanu qaadannay oo hirgelinaynaa oo ballan qaadaynaa oo u sheegaynaa ciidamada iyo cid kastay khusaysaba qodobada 8 ee aanu halkaa laga sheegay inaanu wada qaadanay oo la dhaqangeliyo oy sideeda u dhaqangalaan waxaan isleeyahay maanta halkii ay ka xidhmi lahayd baa ilaahayna waafisiyey baan isleeyahay waxaanu ballan qaadaynaa ilaahay hortii ka ballan qaadaynaa inuu dadkaasi maanta laga bilaabo isugu kaa yimid yahay in ciddii inta wanaagsan inay isugu kaa yimid tahay inta xun inay isugu kaa yimid tahay
saasaanu ku soo arinsanay beelihi shiray hadaanu nahay in uu qabiil gaar ah noqdo ninka dhibaatada wada in xukuumadda iyo shacabiguna saasay nagu la shaqeynayaan ilaahay waxaanu ka bareynaa cid kasto umadan dhibaato ugu maqan ilaahay inuu ka qabto ballanqaadka aanu qaadanay xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa inaanay jilcin iyadu annagu ma jilcin doono uma turi doono uma dul qaadan doono ciddii dhibta damacda inay isku daydo inay dhaqdhaqaajiso xukuumaddana waxaanu ka codsanaya inaanay turaale u samaynin waanu wada hadalnay waa isla waafaqnay odayaashii reer elfi baa noqday la kulmiyo kulan weyn baa loogu yeedhay qof aan soo dhoweyn oo odhan maantun baa waddadii laheli ma jirin oga mahadnaqaynaa madaxweynaha waa la kulanay wasiirka arrimaha gudaha waa la kulanay labadaba si daacadnimole bay noogu sheegeen hawshaani cidna faragelina ku samaynaynin waxay ka qaban karaan ay ka qabtaan waxaanu uga digaynaa cid kasta oo isku dayaysa inay brobagandha ka dhan ah nabadgelyada fidiso laba ciqaabood baa ku dhici karaya mid adduunka iyo mid aakhiraba waxaa dhici doonta berrito in habartay habartay dhici doonto aan inanka la qabto ama qoriga la qabto odayaal isu soo dabagalaan oo yidhaahdaan ha naloo sii daayo ilaah baan idinku dhaariyay ha noo sii daynina haddeerba waa maqlaysaan dowladdana waxaan leeyahay gacanta aad nagula qabanaysaan xabad joojintaasi ha adkaato nabadgelyadaa waa qaadanay sida uu sheegay yuusuf xoge anagu raggayga waayeelkaa soo qariyay dhallinyaradiiba aan miyiga ugu tagnayba nabadgelyadaas waa nabadgelyo kasoo dhisatay gunta oo lasoo wada qaatay tuuratuulaan ugu tagnay guriguri baan ugu tagnay dadkii nin walba waxaanu ku waacigelinay war wax nabadgelyadaa dhaamayaa garanhaya wax dhaama waa la garanaya marka walaalayaal waa inaynu qabyaaladda iyo amni darrada waxa keenaya aynu ka digtoonaanaa shayga ugu daran ee qabyaaladda weeye ina soo maray kii ka qayb qaatayow you have a night maanta jaanis baad haysataa ka toobad keen haddaad niyadda ka raacsanayd haddaad qalbiga ka raacsanayd haddaad gacan gashay haddaad wax dishay wallahi toobad baa ku furan dadku waa weyntilaan oo haddana dib u heshiiyaane daayin waxaan baryaynaa inaad dacad noqotaane dabka wada kulaashan sidii dul walaalaahe wadan waxaan la dhignay halkay ka qaadeenna waa la qaadnay halkay dhigeenna waa la dhignay maaha inaanu taageerin oo leenaa waydu ku taageersannahay nabadda war waxaanu leenaa waydunla leenahay dhinaca ka ayaale walaalka ah hadduu dhaawac yahay waad ka dhididaay xag kastaba la dhibay tirinta waa lagu dhammaadaay dhiga qoriga waa taayin badan dhabarka saarte waxaan idinla ballan qaadaynaa inay geedkay saartuushaba ka gaaban iyo ka dheerba inaan idinkala rogi doonno nabaddana sidaa waxa laydinka saaroo ku dheeraya sidaa aad tidhaahdeen ilaahayna waa idinku dambi dhaafaya oo wixii aanu idinka rogannay dawa taasuu ku dhaafaya annana diyaar baanu nahay wix allaale wixii dhacay ee naloo tirsanayo inaanu ka qancinno baa lagu dawaynaya waxaanu leenahay waar ha la qaato dawadaa dawadaa ha la qaato lacag laga qaadan maayo waa bilaash annagu waan intay odayaasha ahay waa lagu mudo wacaf baa qabnaa waxaanu leenahay war dawadaa ma qaadateen dawadaa ma qaadateen ugu dambayntiina waa halkaasi ka hadlay saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliska iyo milatariga barasaab ku-xigeenka gobolka sanaag ismaaciil cabdi xasan iyo maareeye ku-xigeenka madbacadda qaranka maxamed cabdiraxmaan liibaan kuwaasoo sheegay ciddii hor istaagta fulinta go'aamadaasi inay gacan bira ku qaban doonaan ciidamadu waa amranaayeen laakiin dhufayskii idinka xaggiinna ahaa ee bohoshii aad jabadaha ku biilayseenee dembiiluu gelaya laga taageeraya haddaad taasoo xidhaa waxaanu ballan qaadaynaa kana rumaysaan inuu dembiiluu dembiilayo aydaan ka daba iman inaanu sharciga iyo dembiile istusno baanu idinka ballan qaadaynaa uu joogaa nugu tegaynaa dembiiluu waanaanu ka wada hadalayoo heshiiska qayb baanu ka hayn haddaanu ciidamada nahayo labada beelood ee ka wada hadlayay arrintan annana googsoog baanu ka hayno waxaanu ku ballan qaadaynaa in ninka saacaddaa laga bilaabo qori lagu qabto ninka lagu arko isagoo meel ku jira ninka ciidanka lagu arko isagoo urursan kuruuga gacan bira baanu ku qabanaynaa waxaanu ka gudanaynaa waajibaadka iyaga waxaanu geynaynaa xabsi baanu geynaynaa aanu ka soo bixin ciidamaduna waxay u fasaxan yihiin wax allaale waxay qori arkaan inay gacantooda ku qabtaan haddaanu golayaashanahay hawsha nabadgelya ee lagu xabad joojina lagu dhawaaqay waanu idinku ilaashanaynaa ha moodina
in aan qulina leeyin ilaashanay ciidamada qalabka saa waxay ku amray yihiin maanta maadaada ay labadii jifiyood ay sheegeen in aanu ninkaas iyaga ahayn qoriga qaata maanta qorigsita in ay gacan bira ku qabtaan ciidamadu waxaana bilaabmaysaa haddeer saacadda aan ku jirno bilaabta maanta oo bisha 5 tahay saas ay ku amrayeen ciidamada qalabka sida ilaahay waxaan leeyahay haynu aqbalo waxaan leeyahay weel hadaan gadaanka iyo gunta hoose laga toolin marka waxay noqotay gunka tolarandari caafimaadkan ciil fiin ka bilaabmay gobolka oo dhan buu gaari doonaa insha Allah waxaan kala u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo markii ay Hargeysa ka soo bilaabantay si kaliya laabo u taageeray alle tanabadayntaana waa iyolo sida wanaagsan atana wadeen si ka wanaagsan waxaa la daawada dhigaystaan waxaan isu gaana qaybihii dambe ee barnaamijkan iminkan qodobka xiga waxaan noqonayaa xukuumadda dooxa ayaa dawladda federaalka Soomaaliya ka caawineysa burburinta maamul goboleedka Jubaland oo madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe una ah hormuud dawladaha hoggaaminaya xubna ku dhow fila Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyay in dawladda Qatar ay lacag xoog badan ku bixisay burburinta maamulka Jubaland gaar ahaan gobolka Gedo oo hadda dawladda Farmaajo ay kala qaybisay madaxweynaha Farmaajo ayaa hanaan cusub oo siyaasadeed la ciyaaray Axmed Madobe kadib markii uu ka carooday doorashadii dhawaan ka dhacday magaalada Kismaayo ee uu ku soo baxay Axmed Madobe maamulka gobolka Gedo ee hoostiga jiray Axmed Madobe ayaa hadda u xubsiibtay dawladda federaalk waxayna wacad ku mareen in dagaal adag la gali doonaa maamulka Axmed Madobe oo ay ku tilmaameen inuu ku dhisan yahay sharci darro dawladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya ciidamo Itoobiyaan ah oo ku sugan gobolka Gedo ayaa gabi ahaanba la wareegay degmooyinka Luuq Doolow iyo Balad Xaawo waxaana la xirxiray dhammaan mas'uuliyiinta gobolka Gedo ee la saaxiibka ah Axmed Madobe dhanka kale Axmed Madobe ayaa qorshe cusub oo siyaasadeed ka wada magaalada Nairobi isagoo halkaasii kula kulansan waxa ka soo jeeda gobolka Gedo iyo gudoomiyaha gobolkaas oo u baxsaday dalka Kenya waata dabar dhigaysaa gudahan waxaan tusnay barnaamijkii aad raacwaad kala socoteen page YouTube ka caasimada janaa fadlan hadii aad page ku custeen subscribe no saaraa si warbixinaan dambaa wala socotaan maasinidiin